هو أنت مجالد الله أسعان وضي حارونتا قبل كسو الله أو ودها فرتا كوهي يي مدوين كيو قدن بيسي أيا قرشينا أيا وير الرقا هرتقا كواسي أو أي كسامين أيا فريمها عيري قابو يسيد أو كاليه أوك أو آه فريسيك أو قوين عيدا كسومالي لان وحان أبي لابمي ودولدين تسومالي لان يدونيستو ده وچي قلبات أو وقتي كان حادر كآه أي سيوين قوهو لانيهين deegaanka gobolka Sool hoostaga degmada Buuxoodle iyo bariga gobolka Sanaag ayaana shacabku si weyn isu diyaarinayaan maadaama oo cidna aanay uga amar qaadanayn difaaca qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaadimeed warbixintan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay hoonta bariga Sool ayaa diyaarinaya weeraro qorshaysan kuwaasi oo ay kaga hortagayaan duulanka ay Soomaaliland diyaarinayso oo waqtigan haadirka ah ay u arkeen inaanay iska difaaci karin hadii aanay sameynin weerar tijaab ah oo ay kaga hortageeyaan kuwaasina waxa ay ka sameynayaan degmada Buuxoodle qayb ka mid ah gobolka Sool iyo qayb ka mid ah gobolka Sanaag waxana ay ku go'aansanayaan tijaabadan ay imika qaadayaan oo ah mid military inkastoo aanay awood buuran haynin مادام او وقتigan haadirka ah ay yihiin maleeshiyaad ka soo horjeeda Soomaaliland iyo jabhad mayal adag oo doonaysa inay qalalaase ka amurto bariga Soomaaliland iyo suudinta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Soomaaliland gudoomiyaha Laascaano oo firdhiye oo u arkay inuu guul kala soo laabtay safarkii magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo gaaray agagaarka guumeys halkaas oo uu sheegay inuu oo ku dhawaaday hase yeeshee wararka aan waxba ka jirin faafintooda maadaama ay ku horeeyaan hoonta magaalada Laascaano safarkan hoggaamiyahooda ayaana waxa uu ahaa mid iba fur u ah weerarada baaqbaaq ah ee ay ku sameynayaan Soomaaliland kuwaasi oo ay doonayaan awooda ku soo socota inta ay leeg tahay inay warka sii helaan maadaama oo ay waayeen dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale talaabooyinkii ay Soomaaliland qaadi jirtay degdeg ah maadaama oo uu socdo diyaar garow xoogan sidoo kale waxa ka dambada ka riixaya limin lama filaan ah oo ay waqtigan haadirka ah ku naaloonayaan taasi oo keeni karta waxa ay hayaan waqtigan haadirka ah inay ku waayaan maadaama oo aanay awood iyo tababar midnaba u haysan iyo saanad casri ah ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaamadaasi la degan dhinaca kalena waxa si weyn u diyaar garoobaya deegaamada kala duwan ee ku xeeran gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Togdheer kuwaasi oo isu diyaarinaya dirir iyo sidoo kale weeraro ay ku difaacayaan dalkooda iyo dadkooda maadaama oo waqtigan haadirka ah dawladda Soomaaliland iyo talaabooyinkii ay qaadi lahayd shacabku raagsadeen waxana deegaan waliba gaarkiisa isagoo isu abaabulay u diyaarsanaya sanad u gaar ah iyo ciidan u gaar ah kaasi oo wardiyaya deegaamada hoos yimaada gobollada tan aynu xagga dambe ku soo sheegnay tanina waxa ay muujinaysaa midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliland iyo waqtigan haadirka ah meel ay joogan ba inay go'aansadeen dirirta lagu soo xiraayo suudinta Soomaaliland iyo sida oo kale iska difaaca jabhada mayalka adag ee magaalada Laascaano fadhigeedu yahay xukuumadda military oo aanu helay Soomaaliland ayaa si dhow ula socota dhaqdhaqaaqa ay sameeyneyso hoonta magaalada Laascaano iyo talaabooyinka u qorsheysan ee waqtigan haadirka ah ay ku tijaabinayaan awooda ku soo socota inta ay leegta wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.